waxaan iska casilay xubinimadii xisbiga kulmiyeen waxaan maanta oo taariikhdu intaan soo sheegay taanigu ah axmed aadan jaamac waxaan u wareegay oo ku biiray xisbiga rajada shacabka ee wadani caawa waxay bishu tahay lixdii bishii tobnaad laba kun iyo afar iyo labaatankii axmed aadan guray ama axmed aadan jaamac uu iska casilay waan kusoo dhaweynaynaa oo uu kusoo biiray xisbiga rashada shacabka ee wadani runtii maanta somalilan jar bay kasii laadlaadataa kasii laadlaadashaa nin kasta oo wax garanaya ama inuu wax ku jiraan xusoranayaa badbaadada ka qayb qaado somalilan lagu badbaadinayo qaybta hadda dee qayb way tageene hambada ka qayb qaado farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halka kasoo qayb galno xafladii axmed aadan guray oonu saaxiib ahayn oonu ahayn xildhibaanadii tartamay axmed aadan guray berigii hore weynu tartamnayo talaxum aynu ku jabnay waxaanu ka tartamnay xisbi iska khayraysan waxaan markaa kugu soo dhaweynayaa xisbi taladiisa la wada leeyahay xisbi madaxdiisu ay u jajaban tahay dadka iyo dadweynaha xisbi aan jeegaanaysnayn waa ogta food kumaanu lahayn markii shirarka laysugu yimaado jeegaantun bay isu qoorjabin jirtayo waxna la weydiin jiray waxayaa kane haba yaraatee ma jirto caawa farxad weyn bay noo tahay ka beel ahaan beesha warsangelay annagoo ah caawa waxaad moodaa runtii xaqiiqda dhabtaa siyaasigii weynaa ee axmed aadan guray inaanu halkan kusoo dhaweynayno uu kaga soo qayb galay iscasilaadiisii uu iska casilay xisbiga kulmiye ee taladii rasmiga ahayd ee waddanka ragaadisay gartay inuu caawa kusoo biiro xisbiga rajada shacabka ee wadani aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa ka beel ahaan waanu ku faraxsannahay cod buu nagala soo cod buu sitaa haddii ilaahay raalli ka noqdo baarlamaanka ah wuxuu sidaa talo waayo aragnimo weyn aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa farxad aada weyn waxaanu halkan kusoo dhaweynay oo xilkii xubinimada golaha dhexe iyo kamid ahaanshihii xisbiga kulmiye labadaba iska casilay mudane axmed aadan jaamac eges wasiir eges xildhibaan oo ah xildhibaanadii kaydka ahaa oo aanu wada tartannay aad iyo aad iyo aad baanu axmed usoo dhaweynaynaa waxaanu leenahay annagoo ah odayaashii xisbiga kusoo dhowow xisbigaagan xafladan aan kaga hadlayno ama shaacinayno iska casilaadda xisbiga kulmiye waxaa igala soo qayb galay xoghayihii xisbiga wadani mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani iyo taageerayaashii xisbiga wadani maanta oo ay taariikhdu tahay lixdii bishii tobnaad labada kun iyo afar iyo labaatan waxaan iska casilay xubinimadii xisbiga kulmiye iyo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye xisbigaa kulmiye oo aan muddo dheer kasoo shaqaynayay kana tirsanaa xisbigaa waxaan maanta oo taariikhdu intaan soo sheegay taanigu ah axmed aadan jaamac waxaan u wareegay oo ku biiray xisbiga rajada shacabka ee wadani xisbigaas oo dhammaan ummadda reer somalilan maanta ay aada u danaynayso xisbigaas oo hogaaminaya isbeddelka iyo midnimada somalilan iyo midaynta somalilan waxaan leeyahay taageerayaashayda ka tirsan xisbiga kulmiye inay kasoo diga rogtaan oo kusoo biiraan xisbiga rajada shacabka iyadoo la og yahay in waqtigii doorashadu ay waqti yar inaga xigto waxaa loo baahan yahay inaad diyaar garowdaan kaarkiina diyaarsataan u odaysaan musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro
هي حسبك وضني آد هي آد بان يدكم مهد علينا يا وحلي هي هل سيرد وادو هل قصوا بيرو حسبك الرجدة آد هي آد بادو مهد سنتين.